xilli baan Ibrahim Jaamac Cali Reeto oo wareysi gaar ah siinay TV ga Star ayaan ugu horeen wax ka weydiinay golahooda oo maanta ka dooday ciir bararka iyo go'aanada xukuumadda ee ahaa in la joojiyo ku adeegsiga lacagaha qarada adeegyada shaadka iyo dahabka iyo sidii xal loogu heli lahaa qiimo dhaca shilinka Soomaaliland waxaan ku taliyay in adeegsiga lacagta waddanka la xoojiyo shilinka oo yaala baahidii loo qabay way yaraanaysaa shilinki oo baahidu sii yartahay ayaa daabacadu isna badatay marka uu sii qiimo dhacaya marka waxa dhacaya horta waa shilinkii oo qiimo beelay maaha doolarka ay maaha doolarka inagu ma lihin ma samaysano qiimihii kiciddiisi iyo dhicisiisi waxay ku xidhan tahay international marketsa marna wuu kacaa marna wuu dhacaa laakiin inuu innaga sida uu hadda inoo saameeyay inoo saameeya maaha waxa doolarka halkan gudihiisa kor u qaaday shilinkeenni oo dhacay iyo baahidii loo qabay doolarka oo badatay sababtoo ah doolarka waxa aynu isticmaali jirnay inaan wax ku soo iibsano oo qura laakiin imika lacagteenibu bedelayo dee doolarba hadda jeebkooda haystaan nin walba jeebku doolarba ku sitaa qof Soomaaliland meesha tagtana doolarba karadii hadday tahay iskuulkii hadday tahay maxaan ku dhahdaa communicationkii hadday tahay wax walba doolarba markaa doolarku doolarkii suuqa yaalay kuma filla sida wax looga qaban kara waxa weeye in la mamnuuco dalka gudihiisa in wax lagu kala iibsado lacag ajnabi maaha doolar lacag ajnabiba waddan waliba wacaynka waa arrin caadiya haddii intaa aynaan samayn karin lacagtan uma baahnin inaan daabacno uma baahnin lacagta dowlad waliba iyada lacagteeda hirgelisa waxayna ku hirgelisaa awood waxa loo baahanyahay xeerkii lacagta lagu hirgelin lahaa ayaa loo baahan yahay marka maxaa dhacaya dadku uma baahnayaan doolar iminka xawaaladda wax lagu soo diro doolar bay kaga qaataan soo maa kagabay qaateene laan bay ku sarifan lahaayeen waayo doolarkii waxba ku iibsan karaan dadka badankoodu lacagta waxay u isticmaalayeen wax ku iibsadaan ama kiraas kaga bixiyo ama raashin ku soo iibsado ama hotel ku galo ama school fee ku bixiyo ama biyaha ku cabo lacagtii haddaan waxba ku iibsan karayn qofku doolarka uma baahna dhanka kale xildhibaanku waan wax ka weydiiyey heshiiska saddex geesoodka iyo faa'iidada uu leeyahay Soomaaliland ayaa sheegay in maalgashiga dekedu uu ballaadhinayo xiriirka ganacsi ee Soomaaliland ay la leedahay waddamada aan badda lahayn waxaan qabaa horta Soomaaliland wax weyn bay u tahay taas waa investment weyn oo dibadda waxay inuu develop garanaysaa inuu fureysaa dekedii waxay kaloo inagu xidhisaa maarkedyada ugu waaweyn ee dariskeena oo Ethiopia ka mid tahay haddii infrastructureku intaa kasii weynaadana ilaa Afrikada kale inu sii geli karnaa oo dekedna berbera supply garan kartaa waxaa jira wadamo ciddaa ka badan oo Afrika oo East Africada ama Central Africada ilaa South Sudan le ilaa Kigali iyo ma laha waa landlocked marka waxaan qabaa anigu heshiiskaasi waa heshiis muhiim u ah Soomaaliland xildhibaanku sidoo kale waxa uu ka hadlay dowladda Soomaaliya oo ka soo horjeesatay heshiiskan saddex geesoodka ah ee Imaaraadku ku maalgelinayo dekedda Berbera waxaanu yidhi laba arrimood labadaba waan qabaayo Soomaaliya inay arrimahooda iyo danahooda Soomaaliland 20 sannadood 26 sannadood ayay madax bannaaneedo howlaheeda mana heshiiskii ugu horreeyay ee gasho iyaga laftoodu heshiisyay galeen heshiisyadooda haddii anagu warumahayno lama socodsiino oo kama hadallo oo dekedda xamar heshiis baa dee lala galay heshiiska miyaanu ka hadalay anagu kamaanan hadlin waxaanan uga hadlayn dee nama khuseeyo waxaan is leeyahay anigu laba waxba meesha ku jira waa mare dhibaatada hortaalla ay ku feelgaroobeen ay qaban kari waayeen ayay dadka kaga jeedinayaan oo marka labaad waxaan is leeyahay
يعني الصومالي وال ونمبر 1 بين قطع دون كوربشن كان وضعك كواد ساوث سودان بي باتوغا و ومرك ور كسر يس وانك قش وحن سلاه يعني رقم مدح لبا هم غري هيا او سلاه كيك باك و اوغا ما دام ما قاعد الصوماليا يعني اينو وداغنو ان انغنا الصومريه لكن هل كان انغا وكيل نغماها صومالان dowladda ma dooran anaga taayada ma dooran anagu taayadu taayadu een maxaan ku raadaa iyo sharciyeey distuurkayga waa noogar waa maxamed ali salaah tv gastar hargeysa.